gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani doctor cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi cirro oo maanta shir jira isku qab hooyga uu ka degan yahay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda sixir bararka xoogganaysa ameeyey bulshada somalilan ugu horeyn waxa uu gudoomiyaha xisbiga wadani sharaxaad ka bixiyey kormeer uu khamiistii ku soo maray suuqyada magaalada hargeysa si uu xoogaa lagu noqdo xaaladda sixir bararka maceeshada iyo kor ukaca ku yimid sarreefka lacagta doolarka waxaana gudoomiye cirro ugu horeynba walaac ka muujiyey saameynta uu sixir barar ku yeeshay bulshada somalilan isagoo sheegay in kumanaan qoys oo ay hormuud ka yihiin ciidamada qalabka sida qoysaskoodu ay dhibaato xoogan uu ku hayo sixir bararkani somalilan maanta waxaa ka jira duruufo dhaqaale oo aada u adag shaqala-aan baahsan ayaa aafaysay dhallinyaradeennii waayeelkii iyo hooyooyinkii ma haystaan daryeel caafimaad iyo mid kale toona tii oo ay sidaas tahay ayaa sixir barar ba-an oo naxariista ka fogi maalin kasta shacabiga ku sii kordhaya geesta kale gudoomiyaha ahaa xisbiga mucaaridka ee wadani doctor cabdiraxmaan cirro waxa uu sheegay in baanka dhexe ee somalilan iyo guddigii madaxweynaha somalilan u magacaabay xaal u helidda xaalka sicir bararku ay ku guuldaraysteen xaal u helidiisa waxaanu madaxweyne biixu ku eedeeyey inuu ka quustay wax ka qabashada sicir bararkaasi in xukuumadda madaxweyne muuse biixi ay la foof daran habowday xaal u heliddii arrimaha dhaqaalaha iyo gaar ahaan sicir bararka muddadii uu xilka hayay madaxweynuhu sicir bararkii uu sii kordhay ha joogto in wax laga qabto waxaad ka warqabtaan guddi madaxweynuhu u saaray xal u raadinta sicir bararka laakiin xukuumaddii meel qaldan ayay ka doontay waxaana caddaatay in guddigaasi ku fashilmay xal u helidda sicir bararka madaxweyne muuse biixi wuxuu madaxweyne u yahay shacbiga somalilan oo dhan tiradiisu inta yara lagu qiyaasay 3 milyan iyo badh oo ku jira duruufo adag oo dhaqaale oo la il daran nolol adag su-aashu waxa weeye madaxweynuhu shacbiga ku jira duruuftaa qallafsan ma dareemayaa mase ka warqaba haddii uu ka warqabo ma dareemayaa se ay u suurto gashay inuu kororsado miisaaniyadda madaxtooyada sannadkan 900 boqolkiiba 900 weliba ayaa la kordhiyey miisaaniyadda madaxtooyada gudoomiyuhu waxa uu dhanka kale sameeyey waxyaabaha sababay kor ukaca ku yimiday qiimaha doolarka oo qayb ka ah kor ukaca sixir bararka xooggan waxaan halkan ku soo bandhigaynaa qaar ka mid ah sababaha sicir bararka mushkiladda koowaad waa sarif bararka waxaa saldhig u ah oo qof kastaa fahmaya waa dhibaato ka taagan lacagta suuqa soo gasha ee la yidhaaha supply afka qalaad iyo lacagta suuqa u baahan yahay oo aan isu miisaanayn walaalayaal waxay istaagay ishii ugu muhiimsanayd ee lacagta adag ay naga soo geli jirtay oo ahayd xoolaha waxaa qiriqiir ku jirta lacagtii qurbajooga soo diri jiray oo xawaaladihii culays weyn ayaa dunidu saartay maanta xukuumadaha kulmayna weligood arrintaa kama hadal waa xataa adkaatay in dadka lacag adag lagu soo celiyo qofka badeecadda dibadda u dhoofiya maadaama ay adag tahay meeshii uu soo marin lahaa ugu dambeyn cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi cirro gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani waa xukuumadii kala dambeeyey xisbiga muxaafidka ee kulmiye ku eedeeyey inay iyaga laftoodu qayb ka ahaayeen sixir bararka waxaanu sidoo kale sheegay inay xukuumaddu ku guuldaraysatay furitaanka dhoofka xoolaha nool oo ah isha kaliya ay somalilan u dhoofin jirtay dibadda xilli buul ay somalilan sheegtay inay qayb ka tahay islamarkaana la safatay xulafada taageerta sacuudiga dhinaca khilaafyada khaliijka waxaa cad in xukuumadii kala dambeeyey ku fashilmeen wax ka qabashada sicir bararka waxaana sabab u ahaa ma jiro bangi dhexe oo siyaasadda lacagta fahamsan waxaana curyaamiyey xukuumaddii kulmiye ee kala dambeeyey oo awooddiisii meel kale u leexiyey ma jiro sharci lacageed monitory law iyo siyaasad lacageed oo qeexan oo lagu maamulo lacagta dalkeenna xukuumadda kulmiye ma oga dhaqdhaqaaqa lacageed ee suuqa
sida lacagta soo gasha ka baxda ama ta suuq u baahan yahay musuqmaasuq baahay ee xukuumadii kulmiye wuxuu sababay u noqday in mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadii kulmiye ay lacag badan oo dollar ah dalka ka saaraan gaarhiye wuxuu yiri nin daaweel leeyahay dambi uu bad leeyahay xalka doon la leeyahay isagay u daranto in la daaro ma ogola deebaaqda milal kale suuqeena ugu weyn waxaa sacuudiga inaynu xulafada ka mid noqonnay xitaa waxay inoo jari weydi in xoolaheenni naylo furo iyadoo sanad ka horay ahayd haddana maalintii dhaweyd madaxweyne muuse markuu tegay imaaraadka wuxuu yihi xoolihii waa la furayaa xoolo la furay miyaa maqasheen waxaan leenay de haddaan waxba inoo jarin xulafadu maxaynu ugu jiraynaa xukuumadda waxaa ku waajiba hadday dee rumoomi weyday xulafanimadiina wax inoo jarto in xoolaha nool oo ahaa ka inoo keena lacagta adaga ugu badan dalka ay xal loo raadiyo oo suuqyo kale loo raadiyo shirkana jaraa'idee maanta gudoomiye xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan cirro ku qabtay hoyga uu ka degay ee magaalada hargeysa ayaa ka dambeeyey kadib markii gudoomiyuhu khamiistii toddobaadkan kasoo gudubnay safar indhaindhayna ku tegay suuqyada magaalada hargeysa si xoogaa lagu noqdo korukaca ku yimiday maceeshada iyo sarifka lacagaha qalaad taasoo saameyn ku yeelatay bulshada danyarta ee somalilan cabdiraxmaan carab daawud kalsan tv hargeysa